Karibuni kwa somo la Kiswahili inayotafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza na lugha ya Kisomali. Asanteni sana. Welcome to Kiswahili language translated into English and Somali language. Thanks all. Kusoo dhawaada barashada luqadda Kiswahiliga oo aan ku turjumo luqadda Ingiriiska iyo luqadda Soomaaliga afkeenna hooyo. Fadlan haddii aad ka hesho 10 soo booqo YouTube-ka Amin Barre. Soo subscribe gare. Laygre sheegre walaalaha kale si ay uga faa'iideystaan commentigana ii reeba mahadsanidiin sehemu ya 22 ama ba 22 majadiliano kati ya muuzaji na manunuzi majadiliano kati ya muuzaji na mnunuzi muuzaji njoo uone duka langu nimeleta bidhaa nyingi mpya zenye muundo tofauti muuzaji njoo uone duka langu nimeleta bidhaa nyingi mpya zenye muundo tofauti mnunuzi nitakuja duka lako kesho Mungu akibenda sasa nimetumia pesa zangu mnunuzi nitakuja duka lako kesho Mungu akibenda sasa nimetumia pesa zangu muuzaji sawa lakini huwezi kunilaumu ikiwa bidhaa mpya zimekamilika muuzaji sawa lakini huwezi kunilaumu ikiwa bidhaa mpya zimekamilika mnunuzi ikiwa umeleta bidhaa ambazo zina soko kwa nini unazunguka hapa na kuwashawishi wateja wanunue kutoka kwako mnunuzi ikiwa umeleta bidhaa ambazo zina soko kwa nini unazunguka hapa na kuwashawishi wateja wanunue kutoka kwako asanteni sana Part 22 of Kiswahili lesson. Conversation between seller and the buyer. Conversation between seller and the buyer. Seller, come and see my shop. I have brought many new products with different designs. Buyer, I will come to your shop tomorrow, God willing. Now I have spent my money. Seller, okay. But you can't blame me if the new products are finished. Buyer, if you have brought products that have a market, then why are you hanging around here and wooing the customers? Kusoo dhawaada 10-22-aad ee luqadda Kiswahiliga oo aan ku qaadanayno maanta majadiliano kati ya muuzaji na mnunuzi oo ah majadiliano wada sheekaysi kati ya u dhaxayso muuzaji iibiya na mnunuzi iyo gataa. Muuzajikii iibinaya ayaa wuxuu yiri njoo kaalay u oone arag dhuka laangu tukaankayga nimeleta waxaan keenay bidhaa alaab yingi badan mpya oo cusub zenye taasoo leh muundo naqshado tofauti kala duwan macnaha ninkii iibinaya tukaanka ayaa wuxuu yiri kaalay tukaankayga arag waxaan keenay alaabo badan oo cusub oo leh naqshado kala duwan njoo kaalay u oone arag dhuka laangu tukaankayga nimeleta bidhaa nyingi waxaan keenay alaabo badan mpya cusub zenye kuwaas oo leh muundo naqshado tofauti kala duwan mununuzi kii waxa iibsanaya ayaa wuxuu yiri nitakuja duka lako waan iman doonaa tukaankaaga keesho beri mungu akibenda haduu ilaahi yiraahdo ama haduu ilaahi jeclaado saasaa hadda nimetumiya waan isticmaalay waan qarash gareeyay beesa zangu lacagtayda okay kii iibsanaya ayaa wuxuu yiri waxaan iman doonaa tukaankaaga beri haduu alla yiraaho haddar waxaan isticmaalay kharashkii ama lacagtiidi waan isticmaalay mununuuzikii iibsanaya ayaa wuxuu yiri nitakuja waan imaan doonaa dukalaako tukaankaaga keesho berri mungu akibenda haduu ilaahay jeclaado ama ilaahay yiraaho saasaa hadda
nimetumia waan isticmaalay beeza zangu lacagteyda. Uzaji ayaa wuxuu yiri iibiyaha ayaa wuxuu yiri sawa haye, okay, laakiini huwezi kunilamu, laakiin ima eedayn kartid ikiwa hadii bidha mpya alaabta cusubi zime kamilika ay dhamaato. Macnaha ninkii iibiyaha ayaa wuxuu yiri okay, laakiin ima eedayn kartid hadday alaabta cusub dhamaato. Sawa, laakiin huwezi kunilamu, ima eedayn kartid ikiwa hadii bidha mpya alaabta cusub zime kamilika ay dhamaato. Mununuzi ki iibsanaye iibsadaha ah ayaa wuxuu yiri ikiwa umeleta bidha ambazo zina soko, hadii aad keentay alaab suuq leh, ikiwa hadii umeleta aad keentay bidha alaab ambazo taaso zina leh soko suuq, kwa nini sabab unazunguka aad uruuregaysaa haba halkan na kuwashawishi aad ushukaansanaysaa oo aad oo dhaadhicinaysaa wateja macaamiisha oo nunuwa inay ka iibsadaan kutoka kuwako adiga xaggaaga. Iibsadahan wuxuu leeyahay haddii aad keentay alaab cusub oo suuq leh, maxaa sabab aad u warwareegaysaa halkan oo aad oga dhaadhicinaysaa ama ushuqaansanaysaa customka si ay adigu kaaga iibsadaan? Uzi iibsadaha ayaa wuxuu yiri ikiwa haddii umaleeta aad keentay bidha alaab ambazo taasoo leh zina soko suuq leh, kwa nini sabab unazunguka aad warwareegaysa haba halkan na kuwashawishi aadna oga dhaadhicinaysa ushukaansanaysa wateja customka waa nunuwa inay ka iibsadaan kutoka kuwako adi xaggaaga? Ereyada cusub njo waa kuja ay la micno tahay kaale weye, bidhaa waa alaabta, mpya waa cuseebka, tafauti waa kala duduunaanta, muundo waa naqshadaha, mungu waa ilaah, benda waa jaceylka, okay, laumu waxa weeye eedeyn, blame waaye. Zunguka waa warwareegid. Kuwashawishi waxaa lahaa waxa weeye dhaadhicin, convincing ka dhaadhicin weeye. Wateejana hore usoo aragteen waa macaamiisha, customka weeye. Marka intaas uu cashirkeena maanta ku egyahay, fadlan wixii su'aalaha waxaad igu soo diri kartaan, message ahaan baad igu soo diri kartaan insha allahu tacaala YouTube-ka amana TikTok, hadba meesha inay fududaato. Mahadsanidiin.